taliska ciidanka booliska ee saldhiga degmada Ibrahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgal ay sameeyeen maalmihii ugu dambeeyay in ay ku soo qabteen dahab iyo agab kale oo muhiim ah kuwaas oo ay qaadeen tuugo casri ah sida ay sheegeen saldhiga booliska Ibrahim Koodbuur waxaan doonayaa inaan dadweynaha la wadaago oo dhacday 12kii bishii 12aad 2022 abaar 8dii habeenimo dhacdadan waxa ahayd dhacdada halkan ay hortaala oo ahayd alaab tuuga ee saldhiga reportkeedii la keenay 12kii bishii 12aad 8dii habeenimo kabacdi waxa ka howlgalay tuugadaas waxa dhibana ka ahaa horta inanta la yiraahdo Qatar Cabdullaahi Faarax baa ka dhibana ahayd waxa inaan sheegaysaa sheekiska tuugada alaab fara badan oo laga dhacay saldhig ayaa reportka loo geliyay kabacdi 8dii subax 8da habeenimo ay timid kabacdi ciidankii baa ka howlgalay ciidanku ilaa 10:15 ayay ku guda jireen dhacdada 4 saacadood ay u dhaxeeyay ayay hawsha ku jireen ilaa mahadi waxaa inay ku soo guuleysteen howlgalkii ciidanka booliisku ay galeen waxay soo qabteen alaabtani hortaala oo aad arkaysaan oo ah dahabka fara badan leh laptopyadani hor yaalla baasaboorradan oo Mareykanka waxa laala waxay dokumenti ahaayeen gabadha laga dhacay waxa la sheegay wax ka maqan 1 saacad alaabtii dhammaanteed waa lagu soo guuleystay ciidanka booliiska ee saldhiga Ibrahim Koodbuur ayaana ku guuleystay ciidankii ku soo guuleystay waa kan madaxii baarista ee hoggaaminayay kiiska madaxii baarista ayaa baaray kiiska hayay iyo ciidankii ka howlgalay ilaa maada 4 saacadood gudahood ayay ku soo guuleysteen qalabkan hor yaalla inay soo qabtaan waa waxyaabaha naadirka dhacda noocan oo kale intay la qabto ama intay dhacdo in isla markaas saacada gudahood booliisku ku qabtaan tan oo qoramaha waxyaabo fara badan bay booliisku ay saacad walba ku guuleysanayaan inta badan miidiyaaba lama soo dhigo booliisku maxkamaddu may ku shubaan alaabta alaabtu waa tahay hortaala kiiska waxaanu ku gudbinaynaa maxkamadda ku shaqada leh waxa la hayaa tuugadii ciddii tuugadan hayd ee ku eedaysnayd waxa laga hayaa eedaysanihii labaad eedaysanihii koowaad ugu baxsaday eedaysanihii koowaad uu baxsaday oo lama hayo maqana lagu xukumi doona eedaysani labaad ee falka la galay oo gabadhi guriga ka shaqeynaysa oo shaqaala ahayd ayaa xiran gabadha xiran waa gabadhi eedaysani labaad gabadha eedaysani labaad shaqaalahii guriga joogay ayaa ahayd waxa ka qayb qaatay tuugada alaabtan baasaboorada iyo qayb kamida shandadiyadu ay leedahay ayaa san la sheegay gudahaa laga helay sababtaas ayada uu ku soo galay kiiska ay ku soo gashay iyadaana xiran waana gabadhii guriga ka shaqeynaysa guriga gudihiisa ee alaabtan ogeyd halkay taalo furayaasha guriga ogeyd marka laga tagay gurigana guriga laga baxay buu ahaa oo laga dalxiis tagay oo la tagay barbara saacaday ka maqnaayeen guriga alaabta oo furantan baa la soo galay gabadha markaa waa eedaysanihii labaad eedaysanihii koowaadna uu maqan yahay isagoo maqnaa baa la xukumi doonaa haddii la haydaa gabadhaas ee maxkamadda horgeyn doonaa qalabka iyo gabadha eedaysanay labaad waxaan ku wareejin doonaa xeer ilaalinta iyo maxkamadda ku shaqada leh booliisku waxaan uga mahadnaqayaa ciidanka booliiska ee saldhiga howlgalka fiican ee ay ku soo guuleysteen ee soo qabteen ee saacadaha yare kooban ku soo dhigeen alaabtii oo intii badnaad lahayo 1 saacad baa ka maqan sidii la sheegay intii kale waanu haynaa marka ciidanka booliiska dadweynuhuna way nagala qayb qaateen soo qabashada alaabtan dadweynihii oo ka maqnaa alaabtu tuugadeedii iyaga laftoodu way nagala qayb qaateen oo waa nagala howl galeen imikana waxaan ku jiraa sidee loo soo qaban lahaa eedaysanihii koowaad ee falkan galay tuuga casriyeysan bay ahayd tuugadan booliisku ku guuleysteen waa tuugooyinka dhifta ee la qaban karo waxyaabaha la qaban karee sanoo kale loogu guuleysan karo sababtaas aan doonayaa inaan miidiyaha ugala wadaago dadweynaha si ay u ogaadaan tuugada iyo sida ciidanka booliisku uga howlgalaan oo ay soo qabtaan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada
ولا سودك أبك الذهب شيل سياد سفود العجوج قدرته مرك أدل سودك تو أبليكيشن كذهب شيل أدل عك الدريسو استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري أوكو سهلية إن ستحت شير وغرية أدل عك الدريسو عن وح خدمة أهل قاعدة ذهب شيل هالفضيدي هاجمالية ديت.